Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ee caasimadda gayiga Soomaaliland oo sii laba jibaaraya shaqada inta badan ee u igmayeen shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa saakii heerti hore gudagalay barnaamij in muddo soo taxna kaasi way kula soconayaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee inta badan gaadiidka biyaha Hargeysa u dhaambiya, gaar ahaan qaybahan wakaaladda biyaheed u xilligan gaadhin ay shacbiga danyarta ka qaadaan iyo sidoo kale fayadhowrka guud ee taangiyada ay biyaha ku qaadaan. Halkani waa barxadda weyn ee hore isla xayndaabka guud ee xarunta wakaaladda ku leedahay gudaha Hargeysa oo saakii hirtoore ay soo buuxdhaafiyeen in ka badan 80 gaadiidka yaryara ee inta badan biyaha Hargeysa u dhaambiya oo ay ka reebayeen gaadiidka qaarixmaarka iyo sidoo kale booyadaha waaweyn ee biyaha. Halkaasi oo ay ka socotay shaqo culus oo inta badan ay ku foognaayeen mas-uuliyiinta wakaaladda kuna kormeerayeen maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo saraakiil kale oo wakaaladdan ka tirsan, laguna dhejinayay gaadiidka taariikhu amba lambar u khaasa oo wakaaladdu toos ugala xisaabtami doonto, iyo sidoo kale shaambad muujinaysa dhaqaale go'an oo inta badan gaadiidku xilligan shacbiga ka qaadi doonaan, taasi oo meesha ka saari doonta dhaqaale xadaafa oo booyaduhu dadka danyarta inta badan ay saari jireen siiba xilliyada ay biyo la'aantu ka jirto magaalada Hargeysa. Iyo sidoo kale la xisaabtanka dhanka fayadhowrka oo laab u gaara loo sameeyey ismarkana bishiiba hal mar lagu tijaabin doono fayadhowrka biyaha ay shacbiga u dhaamiyaan. Shaqadan oo qaadatay saacado badan kadib, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, isagoona faahfaahin ka bixiyey shaqadan iyo sidoo kale sababaha xilligan ku kalifay iyo maraaxilkii ay la soo martay hirgelinteedu. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey booyadleyda isagoona fariin u diray shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee booyadahan biyaha u dhaamiyaan, kuna dhiirigeliyey inay ku soo dhiiradaan in wakaaladda ay kala soo xidhiiraan telefoonada ku qoran ee booyadahaasi haddii dhaqaalaha inta laga kordhiyo. Waxaan jeclahay maanta in aan halkan uga mahadnaqo gaadiidleyda yaryar ee boodaha yaryar saaran yihiin ee loo yaqaano dameer qadiyaha, dhaynayaasha yaryar ay saaran yihiin 5 foosto, kuwa 3 foosto saaran yihiin, kuwa 1 foosto, dhammaantood sidii ay u aqbaleen una fuliyeen hawshii qorshihii wakaaladda ee ahaa in la kontroolo sicirka wax kaga iibiyaan shacabka, ayna wakaaladdu goyso si uu noqdo mid shacabkana aan culays ku ahayn oo shacabka looga naxariisto, isla mar ahaantaana iyaga laftoodana uu noqdo mid ay faa'iido ugu jirto. Sidaan horeba uga sheegay dhowr jeer warbaahinta, sicirka wakaaladdu ka iibiso foosida biyaha ee ay kaga iibiso qolada kaalmuhu waa 1700 shilin. Isla mar ahaantaa wakaaladdu waxay u ogolaatay qolada kaalmaha biyaha leh inay dul dhigtaan 1300 shilin, ay markaa noqdo qiimaha ay kaga iibinayaan dameeradu 3000 shilin foostadii. Wakaaladdu waa 1700 iyo qolada kaalmahan ruqsadda u siinana oo ogolaanay 1300 faa'iida inay saartaan 3000 shilin. Laakiin caqabada muddo badan taagnay waxay ahayd sicirka ay dameeruhu kaga iibinayaan ama dameer qadiyuhu kaga iibinayaan shacabka foosida biyaha oo qiimayaal kala duwan ahayd, mararka qaarna runtii aada u sareysay oo gaari jireen 15,000, 18,000, 20,000 xitaa qaarkood ay ku iibin jireen. Wakaaladduna muddo dheer ay ka fikiraysay sidii sicirka ay shacabka uga kontrooli lahayd, laakiin ugu dambeyntii waxaa mahad ilaahay ah in hawshaasi hirgashay. aanu maanta xadidnay sicirkii ay wax kaga iibinayaan dadweynaha, sicirkaasoo noqon doona foostadii 12,000 shilin, uu kaga soo iibsanayaan 3,000 shilin. Dameer qadiye kasta ama dhayna kasta oo kuwan ama mooto yaro kasta oo ay foostooyinku saaran yihiin waxaanu siinay nambar u gaara oo sidaan guryaha biyahaygu ku jiraanba u siino nambarada gaarka, nambar gaaraanu siinay oo lagu aqoonsado, nambarkaasoo xidhiidhin doona wakaaladda biyaha iyo shacabka reer Hargeysa. Yacni waa nambarkii si ay wakaaladdu u aqoonsato gaariga yari kuu yahay, waxay u sheegi doonaan matalanka nambar 21 ama nambar 1 ama nambar 5 ama nambar 6. Sidaasi leeg foosto yaro dameer qadiyo kasta ama gaari yaro kasta oo ay saaran yihiin booyadaha yaryari waxaa ku qoran fariin sheegaysa qiimaha foostada. Qiimaha foostada ah 12,000 shilin. Waxaa kaloo ku qoran fariin ah haddii intaa wax ka badan lagu yidhaahdo kala soo xidhiidh, oo ah nambarada shaqaalaha wakaaladda biyaha ay u xil saaran hawshaas, nambaradaasoo si toos ah u shaqayn doona. Marka qofka shacabka wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo haddiiba ay dhacdo, yacni gaariga nambarkiisu caynka caynka yahay, sumadiisu caynka yahay, ama 21 ama 25 ama 6 matalan ama 7 ama 8, wuxuu igaga iibiyey qiimihii loogu talagalay qiime ka badan. Wakaaladduna markaa gaariga way garanaysaa, waa loo yeedhay qofkii, markaa sharcigu wuxuu noqdaa ayaa la marin doonaa ku shaqaysataa. Waa ayagu halkii 3,000 ka soo iibsadeen, waxaan u ogolaanay inay 12,000 ku iibiyaan oo 9,000 weeyaan difference u dhexeeya, farqiga u dhexeeya ayaga u saaran.
الشدال كودي ويعني واقف وسطي ولا عقب نرنتي يعني الشعب كسيت وصلنا ولا صح حديدان وحنا نكلم كور قلني يا قلادة دمير ليدا أما دمير قديها وضعتها بشي بهالمر إنه يمن ده أنا لعب كوك على دبيه أرجعيسا سلاج هاي قريه ولكن أيها يستان هذا فدوه ده يس حدوه ده محمد علي دارود مريه حقوده وكالة بيها مجالة درجيسة وحولان كالة فرينو دري قاري حمارة بيها حقو دامية قوده هرجيسة إسو قناسيد وكالة وكو باقيني مدوكو سيمن تدوبة إشو قوده هو ديسيسو ديوانجليان وحرون تقوده وكالة بيها عين قواري دي موتوينكي قاديد كيري رابحة لكن دميركا عدي دميرو تا فوس تا أمباه سانان تا ما فوس تي برها ساناته إن يوغن مدو تدوبة إشو قوده هو ده عين نظام كاو وكالة كسو مران إسند ديوانجليان سعر كانوا جوينينا أي وحكوي بيان ويا سعر كانوا كلاتي مس ما تعبان يو جديد كين رير دينايا شرير شنطة فوستاي سعرين أما قاعدين غير الله يقعنا دمير قديها أما موتوين كرير فوستاي سعرن تاعه كل جود ما تعبان يو لكن دمير لدي عادي جهيد بريجو هربيها شو بيشرتي يجن ساس لقو تعبانه وحكوا شبه شعب كين تحكوي بيان وحكلو عن فرنا إن وكالة دي مدان سندي وانجليان صمدة وكالة دي شعب كو أي كود حريريانا ayaga la siinay lagu aqoonsanayna ay qaataan barnaamijkan masuuliyiinta wakaaladda hindiseen ayaa hadii sidan lagu dhaqan galo waxa uu meesha ka saari doonaa dhaqaale xadafo oo shacbiga inta badan ay ka qaadi jireen gaadiidkani isla markaana aan xadidayn yadoo xilligan shacbigu qayb ka mid ah ay la dala dhacayaan sicir bararka baasan ee bulshada inta badan ay kala siman yihiin Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa